أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسودة واذا ورك صباحني مي أعلن سيدة ميديا فضلاً نادا نوقع عصبتها سبسكرايب سار قميل كفرود دا ورك يقدم بي يواز صباحني مي سنين أقود با حساسي اينا وصوص على فضلاً نلاتشوك حق حساسي يميدوغ مشارحين تمعارض كاف كصوفر تيسل مركاسين الدقنين حقن كصوص عري دور شوين كدلك war saxaafadeed ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa baaq culus laga soo saaray arrimaha doorashooyinka sida ay u socdaan golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan yeeshay kulankaasi ayaa looga hadlay sidii looga wada tashan lahaa qiimeyn dhab ahna looga sameyn lahaa xaaladda dalka guud ahaan gaar ahaan habsami u socodka doorashooyinka golaha wuxuu walaac xoog leh ka muujinayaa in doorasho xor iyo xalaal ahi oo ku qabsoonta waqtigii loo astiiyey ay ka dhacdo dalka isagoo ku salaynaya ifafaalooyinka muuqda ee quseeya arrimihii ugu waaweynaa ee ahaa caqabadaha horyaala doorashooyinka kuwaasoo ay ka mid yihiin maarin la'aanta ismariwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda somalilan taasoo abuurtay in laba guddoon doorasho la sameeyo xaaladda gobolka gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qancin aan la gaarin waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka hiiraan ee deegaan doorashada hirshabeelle si loo hubiyo inay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ahi in aan weli dhaqaalihii doorashada meel la saarin waqtigii doorashadana la taagan yahay u diyaargarowgii doorashada xubnaha aqalka sare oo aad u hooseeya taasoo shaki gelinaysa in jadwalka doorashada uu dib u dhaco sidaa daraaddeed golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu aaminsan yahay in haddii aan xal degdeg ahi loo helin caqabadaha kor ku xusan ay dib u dhac ku keeni karto habsami u qabsoomidda doorasho hufan oo la wada dhan yahay golahu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay si degdeg ahi wax ugu qabtaan caqabadaha hadda taagan kana tabaabushaystaan kuwa imaan kara sida dalka loogu hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ahi golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo uu weli ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka ayaa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedkii ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa fariin cad u diray ra-iisul wasaare rooble madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo madaxda maamul goboleedyada dalka isla markaasina waxa ay doonayaan in doorashada la dedejiyo isla markaasina waqtigeeda ay ku dhacdo maalinkii taariikhdu ahayd 8-dii bishii juun 2021 ayaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID-da ee ciidanka booliska soomaaliyeed uu gacanta ku soo dhigay 72 qof oo dhammaantood ahaa muwaadiniin soomaaliyeed 72-kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar weliba dhallinyaro u badan 3 qof oo rag ah iyo 2 qof oo howlwadeenna ah isla markaana doonayay in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibaddiisa sifo sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhoofiyaan dhammaan dadkaas ahaa muwaadiniinta dhalinta soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibaddiisa iyadoosan iyaga ruuxooda wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn isla markaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah waxaa jira daraasado laga diyaariyey arrimaha noocan ah oo hay-adaha iskaashiga lala ciidanka booliiska soomaaliyeed dhanka la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta soomaaliyeed wax fakar aan ka haysanin dhacdooyinka noocaana adduunka oo dhan waxaa ka jira hay-ado caalami ah oo ugu horreyso hay-adda United Nations Office of Drug and Crime UNODC ay ka mid tahay tababaradii gacanta markasta siisay ciidanka booliiska soomaaliyeed marka laga eego muhaajiriinta iyo la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta soomaaliyeed ee waxba galabsan sub-saxaara afrika oo ah qaybta aan adduunka soomaaliya ay ka mid tahay 26 dal 2018-kii waxaa laga diiwaangeliyey 26-kaas dal ee sub-saxaara afrika cadad kiisas ah oo aada u fara badan kiisaskaas ayaa daraasadaha aad ka dhehan kartaan bogagga websaydyada caalamka ee lagu diiwaangeliyo ay dhigayaan 14% ka mid ah dadka tahriibaha bariga afrika ka tahriibay ay yihiin rag 72% ay yihiin dumar saasoo kale 72% ay yihiin wiilo dhallinyaro ah 32% ay yihiin gabdho da'yar ah oo caalamka intiisa kale loo wada tahriibay dhammaantood waxaan u baahannahay in arrinta ummadda soomaaliyeed ay fariintan qaataan ay ku baraarugsanaadaan oo ay diyaar u ahaadaan lana socdaan siiba khaasatan waalidiinta soomaaliyeed inay ka warhayaan caruurtooda halka loo wado siday u socdaan la saaxiibaan la dhaqmaan ogaadaanna dhaqdhaqaaqii habdhaqanka caruurtoodu ay ku socdaan maxaa yeelay dhammaan kiisaska
هيوما ترافيكين كلا حريرة هجانك بارز دمبي دي سي اي دي دو قعانتو كل جاي وحاد بصعود والدين ان واح ورقة اي وعالقة عروتو دو اوهينين ماشا ايو سعودان اي ماشا كي مادين اي وحيد دبع سنهايين حالك امركا نغبحو دنك كلا حالي لبيه طبانكي بيشي جون لبكن كوية لبعطان شلي حالة فيتكي أبارة هل ساعة يلاباتن يا لغو أركي ميت قف دمر أه حافظة قل مدوك كتر سندق مدى بركين لي قبل كبنادر مرحومة داس ولغو مقا عابي جري عاشا محمد عبد عسيس إنا هو يو راسو سراد عثمان لباتن جري هيد أكود الله تيقلا في إسلامر كان دقنيد دق مدى قرس بالي تاسو للدليل إسلامر كان ميت كي دلقى هلي حافظ داس أيا لوسو ورقلي عيدي كبريسك صوماليات arin taas dhacdadaas dilka caasho waa arin aad u foolxun ee qoyskii heeladii qaraabadii ay ka dhimatay caashana waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilahi ee iyada naxariisii jannada siiyo qoyskii qaraabadii dadkii ay ka baxdana samar iimaan hasiyo ee ogaanka baaris dambiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa socda baaris arinta lagu korgelayo ee walow eedaysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin laakiin ay socdaan baaris iyo dabagalo la xariira arintaas sida horeba dhowr jeer u dhacday ciidii ka booliska Soomaaliyeed falalka noocaas oo kale ta ah dabagalada iyo la dagaalanka ee ka hortaga iyo ka dabtaga falalka noocaas markay dhacaan dhowr jooro kala duwan waxaan u soo qabanay eedaysanayaashii falka ku lug lahaa ee dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas xamar ka dhacay oo eedaysanayaashii ay baxsadeen gobolada laga soo qabtay kiiskii u dambeeyay ee gabadhii degmada Wardhiigley ninkeedu ku dilay saasoo kale gacanta lagu soo dhigay waa la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed ee saano kale to maxamed caasho waxaan rajaynaynaa eedaysanaha falka ku eedaysan oo kiiskaas geystay in ilaahay idinkii gacanta lagu soo dhigi doono isna cadaalad la waafajin doono waa maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ciidamada oo horkacayo general Sadaq John oo la wareega deegaanka Amaara isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxaya Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo maanta la kulmay qaar ka mid ah beesha caalamka isla markaasina kala hadlay arrimaha doorashooyinka aan ku horeeyay wararka laga helayo gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in maanta ciidamada galmudug iyo kuwa dawladda ay gudaha u galeen deegaanka Amaara ee gobolkaasi kadib markii ay weerareen deegaankaasi Amaara oo ay in muddo ah gacanta ku hayeen xoogaga Al-Shabaab ayaa waxaa saaka la wareegay ciidamada huwanta waxaana horkacayay saraakiil sarsare oo ka mid yahay General Sadaq John oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka galmudug ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay dagaal la galeen ururka Al-Shabaab waxaana kadib u suura gashay inay qabsadaan deegaanka oo ah mid istaraatiiji ah sidoo kale ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay fariisimo cusub ka sameysteen halkaas isla markaasina ay wadaan dhaqaaqyo ka dhana ururka Al-Shabaab xaaladda ayaa aad u kacsaneed saakay waxaana dadka deegaanka ah cabsi ka muujinayaan inay soo rogaal celiyaan ururka Al-Shabaab kadib dagaal uu ka dhaco halkaasi howlgalada militariga ee ka socda deegaanada galmudug oo haatan ku biiray General Sadaq John ayaa ah kuwa la doonayo in looga adkaado dagaalyahanada Al-Shabaab Amaara oo marar kala duwan ay isku beddeleen ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab Shabaab ayaa u dhow deegaanka bacaad weyn oo ay shalay la wareegeen ciidamada huwanta gobolka mudug oo ay howlgalada xoogooda ka socdaan ayaa waxaa sidoo kale ka jira is-uruursi ay wadaan xoogaga Al-Shabaab oo wili gacanta ku haya qayb ka mid ah gobolkaasi si kastaba ha ahaatee meel kasta oo gacanta u taago General Sadaq John waa uu ku guuleystaa dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka